soomaalidu dagaal lagama guuleysto afkaar iyo fikir lagama guuleysto. Cabdiftaax Saadiq Sayid oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa ka hadlay degmooyinkan cusub ee dhowaan la ansixiyey isagoona jibdarro ku tilmaamay in aanan la difaacin dhulkii ay soomaalidu lahayd ee galbeedka gobolka City halkaas oo ay weerarro ka geysanayaan kooxaha xanfarta. Waxa uu sheegay in micno weyn aanay samaynayn in degmooyinkan cusub ee kusoo biiraya degmooyinkii horey uga jiray deegaanka soomaalida. Soomaalidu dagaal lagama guuleysto afkaar iyo fikir lagama guuleysto, laakiin markii koowaad ee waxaa la dhihi karaa taariikhiyan qolo yar oo welibana dee limitkeeda aad ogtihiin ay siyaasad iyo dagaalba inaga guuleysto inagoo dhan oo Soomaaliya, marka hadaf laabla kacbu ahaa. Mar saddexaad haddana iyadoo nooci ah in iyadoo dadkii soo barakacay iyo degmooyinkii la qaatay aan waxba laga odhanin, haddana la yidhaahdo degmooyin hor laalaydiin magacaabaya waa kuftin kale, waxa weeyaan waa arrin kale weeyaan. Waxaan aaminsanahay marka anigu shaqsiyan Mustafa iyo xukuumadiisu arrinta iyada ah ma garan la'a ee cadaadis kora jira. Cadaadiska korona waa mid xagga xukuumadda federaalka ka imanaya. Canfarta deegaankeedu waa saddex geesood, Itifiraagu waxaad la leeyahay, Axmaaradii waxaad la leeyahay, Soomaalidu dhinac had kale leeyahay, marka waa goob yaro istaraatiijiyad ah. Xaaladda waddanka ka jirtana waad ogtihiin saraaca ka jira. Marka iyada oo canfarta lagu soo jiidanayo xukuumadda federaalka ku soo jiidanayso in ay fallaagada TPLF iyo Tigreega ay waxa weeyaan u janjeerstana laga cabsanayo, waxaa lagu qancinayaa in dhulka Soomaaliyeed ay qaataan oo Soomaaliya cadaadis la saaro oo iyaga lagu qanciyo si ay xukuumadda markasta ugu dhagan uglaadaan. Marka waa cadaadis kor ka jira oo qaab noocaas canfarta lagu qancinayo, marka taasaa dhibaatada keenaysa. Si guud marka waa khalad in markii hore si waxa weeyaan laabla kaca waa loo socon la yidhaahdo, mar labaad waa khalad in dagaal aan istaraatiijiyad lahayn la qaado, mar saddexaad haddana waa kuftin kale in la yidhaahdo degmooyin lagu marin habab iyo qadiyada waxa weeyaan Soomaaliyeed ee gobolka City waa la magacaabayaa. Marka arrinta iyada waxaan arkaa inay khalad tahay, innaga mataqaana ka bulsho ahaan iyo ka Soomaali ahaan arrinta iyada waa in lagu baraarugo. Waa in dadka waxgaradka ee codkoodu meel dheer gaarayo, waa in ilaa heer federaal qadiyadan siday tahay looga hadlo. Dhinaca kale, shacabka Soomaalida ayuu ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka galbeedka gobolka City, isla markaana ay shacabka gobolka City u baahan yihiin in loo gurmudo, isla markaana garab istaag Soomaaliyeedii loo muujiyo. Madaxweynaha waxaan u baaqayaa taa kana ha ahaatee dhul Soomaaliyeed in aan laga tanaasulin. Waxaan ugu baaqayaa in loo midoobo. Waxaan ugu baaqayaa in xukuumaddu marka ay fikirka saxda ah ka qaata qadiyadka noocaas oo kale, difaacidda dhulka, ilaalinta xuduudaha, in sidii waagii dhaweyd oo kale gobolka Afdheer ka dhacday nimankii soo weeraray siqaabkii dowladda loo garibtaagay, in loo garibtaago si guud nabad Soomaaliyeed waxaad muddaa qadiyadan gobolka City inay ka jiifto. Cidda lagu hadlaynayo ma garanayo, cidda lagu xumaynayo. Xukuumadda heer federaal oo Aadan Faarax lagu matalo, Aadan Faarax gobolka City ka soo jeedo, miyaa lagu xumaynayaa qadiyadan? Oo haddii uuna Aadan Faarax kor jiri lahayn, Soomaalidu sidee ma dhaami lahayd baan isweydiiyaa. Marka waa arrin markasta in loo midoobo, xukuumadda wixii tallaabo sax ay ka qaadsay lagu garab istaago ay muhiim tahay weeyaan. Umad Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa qadiyadda dhulka Soomaaliyeed inaan taa ka laga tanaasulin. Qolotooyinka galbeedka gobolka City ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid isa soo taraya, iyadoo halkaasi ay kooxaha xanfarta weerarro kusoo qaadayaan dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Siyaad Heer Sare, Telefishinka CBA, Jigjiga.